halkan waxay tahay anigu daba joogna baaqiya wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwa Samsam oo ah in uu ka jiro dalka cashuur ururin. Cashuurinta ujeeddadeedu ay tahay sidii awalba caadiga ahayd muddo marka saddex bilood la joogaba inay wasaaraddu hore la qaato oo ay hubiso wixii ku talagalka miisaaniyadda ahaa ee saddex bilood ahaas in soo xarooday wixii ka dhiman iyo saddex biloodka kale soo socda sidii hadafkii la qaadi lahaa iyo ku talagalkii la samayn lahaa. Runtii hadda anagu waxaan ku sugannay waa awdal boorin dardar cusub oo cashuuraadka way socotaa. Horena runtii xilqaab badan bay iska saareen, horena wuu sii waday. Anaguna ujeeddada waxa weeye inaanu baraarujin oo had iyo jeer masuulka ku hayaan in lala joogo oo wax lala qabanayo oo gabcaa la haysto oo dhammaan frame isku xidhan dadku noqdo kii halkan joogay iyo kii xarunta joogayba. Sidaa awgeed muddada aanu joogno waxaan filanaa inaanu dardartaa sii wadno wixii hawlee ay baahi ay yimaadeena si aan uga jawaabi lahayn wixii aan u aragnaa inaan qaadno oonu xagga wasaaradda la tagnana inaanu la tegleh. Ilaa haatanna si fiicanba u socotaa, sidii loogu talagalba u socotaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, meerka degmada, taliyaha poliiska qaybta, iyo dhammaan milatarigaba sida fiican ee gabcay isku wada haystaan, iyo maamulaha cashuuraha isku duwaha dhammaantood. Runtii hore uma aragan meel sidan oo kale ah, siday gabcay isku haystaan, siday wada shaqaynayaan, iyada siday afkaarta isku weydaarsanayaan. Taasina waxaan rajaynayaa inay soo xareyn doonto dakhligii la filayay, dakhli ka badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ama gobolkan awdalba ee aanu maanta ku sugannahay, socdaalkeygan halkan mas-uul u sheegay xisaabiyaha guud iyo maayarkuba wuxuu ku saabsan yahay arrin joogta wasaaradda shaqadeeda oo saddexdii biloodba mar la qaado oo leh quarter leh oo saddexdii biloodba mar la sameeyo. Waxaa saraakiisha kale halkani makaynala socdaan xoogay waxaa joogay agaasimihii kastamada Xaaji Maxamed, agaasimihii miisaaniyadda, xisaabiyihii guud, iyo aniga agaasimihii guud ee maaliyadda. Marka la eego waftiyada gobollada u baxay dhammaantood, marka laga reebo wasiirka oo tegay saaxil, waftigu ugu cislaa ku jooga halkan wasaaradda madaxdeedu ugu badnayd halkan bay joogaan. Taasoo markaa odhan karas inay booragu waxa weeyaan waxay bilowdaan inay iskuudhowdaan inay noqoto caasimadii labaad culayska soo wajahay darteed oo halkii berigii hore burcayo loo diri jiray wafti ka balaaban buurama wasaaraddu waxay door bidday inay usoo buurama usoo dirto waftigii ugu ballaarna. Cashuuraha aan kordhinay ma jiraan, mid wax lagu daray ma jiraan, mid kuwii hore oo mid dheeraadiina ma jirto. Waxa weeye cashuurtii awalba la qaadi jiray haddana la qaado ayuu maanus leenahay dadka dardargelinteeda, waayo buuri waxaan doonaa inay cashuurta laga qaado iyadoo wax lagu qabtana ay arkaan. Waxaa ogtihiin in dhowaan la sameynayo wadada buurama iyo isku xidha Halabeed iyo Dila isku xidha oo magaalada dhaqaaladooda soo kordhin doonta. Waxaa ogtihiin wasaaradda maaliyadda sanadkan iyo budgetka ugu jirto in xarun wanaagsan oo maaliyadda laga dhiso buurama oo markii ugu horreysay ay ku caddahay ku qoran tahay. Taas waxaanu dadka reer buurama ugu bushaareynaynaa inay wasaaradda maaliyadda socdaalkii maanta u timid ay tahay mid ay iyada la qabanayso magaalada siday wanaaggeeda iyo horumarkeeda ugala shaqayn lahayd. Wasaaradda maaliyaddu waxay aada uga soo horjeedaa oo difaacasa oo waxba kama jiraan u sheegaynaa shil ka dhacay magaaladan oo gaari wasaaradda maaliyaddu leedahay oo siyaalo badan loo buunbuuniyey. Dhacdooyinku waxay ka dhacaan meelo kasta, meel walbana ka dhacaan. Waxay ka dhacaan Washington, waxay ka dhacaan New York, London bay ka dhacdaa. Intaan waddankeena joogay waa gaadhi ugu horreeyaan maqlay, laakiin markaan joogay Manchester oo ku taal North West England, maalin kasta waxaa noqon jiray gaadhi la dhacay oo meel kale la qabtay. Arrinta hadda caadan waxaan ku beeninaynaa inay dhacdadaasi anay wasaaradda maaliyadda iyo gobolka iyo wadashaqeyntii iyo cashuur bixintii aanay waxba ka bedelin oo hawsha sideedii iyo si ka wanaagsan u sii socoto. Arrinta dacaadana waxaan doonayaa arrimaha ku beeniyo guddoomiyaha reer buurama ee cashuur bixiyaasha iyo kuwooda cashuurta laga rabo. Waxaan si walaalnimaa ugu jirto leeyahay waxaa tihiin dad dowladyaqaan oo gobollada kaloo dhan kaga wanaagsan xagga
fahanka dawladnimo waxaan leeyahay waxa jira tartan idin qarin maayo tartankaas waxaa lagu xisaabtamaya qolo walba cashuurtii ku waajibtay sida usoo baxayso kastamaa leedihiin oo kastamaa ku yaala waad aragteen maxaa la yidhahdaa halkan la yidhaahdo goreycow waxaa kasoo muuqda mustaqbal badan oo bisines markaad wadadana hagaagto aw barreeyo halkan uu isu soo geliyaan waxay dhici kartaa inay marin karo labaadood sida warjaaloo kala qabtaan halkani yididiilo wanaagsan oo xagga markay juqraafi kale halka ku taalo aanu eegno reer buurame waxaa u soo xagga businesska wax badan baa uga soo kordhaya iyo ganacsiga waxaan leeyahay noqda kuwo tartankan aanu ku jiro dowladda gobolka buurame inaanu dhisno gobolka awdan dakhligiisu inuu dakhli wanaagsan yahay waayo waa meelaha gobollada qaar baan custom lahayn iyadoo waxay leedahay custom waxay leedahay cashuuro beri wixii dowladda wasaaradda usii kabasan waan usii kabanay gobolka kagamaanaan maqnayn in badan dee wax aan isleenahay shaqa kama socoto inay shaqa ka socoto oo dhaqaalo badan kasoo xeroodo waxaan idin daliila anigu askaliiji ahaan saddex gaari baan intaan joogay wasaaraddan gobol magaaladan u iibiyey oo uu ku jiro kan imika lala kii ugu jabnaa labadii gaari ee kale la qaalisanaa ee ka wanaagsan labada uu joogay insha allah kaa kale imika ka maqanna ama isagii baa la heli ama waa loo soo bedelaya marka waxay ogaataan haddii dad badan isleeytan uu dhiijiyo markii ugu horreysayba waa markii ugu horreysay xaqiiqdii laakiin mar walba waa doonaya inay maado baabuurtaas laga fuliyo oo dhanna waxaan u lahaa aniga usoo iibiyey hore ka socotay kamaan maqnay waan la joogay dadweynaha reer buurama waxaan mar labaad mar saddexaad mar afraad leeyahay ulaaal anigoo kaliya laabada kusoo dhaweynaya waxaa isaaran waajibaad waajibaadka aniga isaaran ee ahaa inuu waddanka dakhligiisa kordhiyo waa aan idinka idin ka marti ahay waxaan jecelahay inaa hawshaas qabataan waxaa jira wafdiyo kaleoo gobollo kale u baxay tartan baa naga dhexeeya tartankaa inaad nagala qayb qaadataan iyadoo madax badanoo reer buurameyn ay gala socoto gobolka maanta afar qof baan nahay laba madax oo wasaarad reer buurame u dhashay baa ila socda annagoo aan waxba kala lahayn oo gobollana kala lahayn haddana taa waxaad ku arkaysaa da inay culays weyn laysoo saaray culayskana marti baanu ka nahay waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee buurame oo ah mid iyadoo cashuurta ay qabato sida shaqaalaha dowladda laga jaro bixisa oo markiiba soo xeraysa mahad baan u celinayaa guddoomiyaha gobolka oo intii aanu joognay si wanaagsan looga shaqeeyey oo habeen iyo maalinba shaqada u taagan xaalato markay kontroolayeen magaalada koonayaasheedii meelaha kastamada kasoo galan saqdii dhexe kastamkana joogay isagu waxaan isna mahad maqayaa taliyaha qeybta booliska oo feejignaan badan ka muujiyay howlahii waxyaalaha meel halkan ka dhaca si wanaagsan loola shaqeeyey waxaan mahad maqayaa ciidamada taraafikadii booliska iyaguna si wanaagsani ka jirto oo halkan imika cashuuraha ugu ururinaya baabuurta taagan tahay xaqiiqiya marka laego hargeyso buuq baa ka taagan marka baabuur intaa laeg la xereeyo laakiin si wanaagsan oo ilbaxnimo ku jirto oo aamusnaani ku jirta baa dadka halkan jooga cashuurta u bixinayan oo akhlaaqiyiin badan ku jirto aada iyo aadna reer buurame waliba maad celinaya tii madaxda wasaaradda aada iyo aada baan dib usoo dhaweynaya gobolkan hawl badan oo wasaaradda oo ka socotaana way jirtaa waxaan ilaahay ugu mahadnaqana inaa maanta nala aragtaan sida waajibaadkoodii usoo gudanayeen oo aada iyo aada rutiga aan u hambalyanayo dub ugu noqon maayo tii gaariga waxa ka hadlay agaasimaha guud oo waa dhacdo iska dhacdaa waana la daba joogaa bal waxba dhacaan laakiin waanaan ku rajo weynahay in dhaqsa gacanteeda ugu soo noqdo gaarigaasina waxaan intaa usii dhaafayaa dadweynaha reer awdal inaan marlabaad baa u dirno sida cashuuraha kala duwan oo tiraba gaadiidka cashuuraha laga doonaya saddex qaybood ayyihiin in saddexdaa qaybood oo taliyi taraafikaduna halkan fadhiyo in cashuuraha la xireeyo iyo in taraafikadu foojignaan dheeraad ay u yeelato darawalintaa liisanka lahayn ee gaadiidka wada oo runtii maalin walba khasaare keena shalayto aad baa nagu xumay ilaahay inuu caafimaad siiyana waa rajaynayaa gaadhigii halka ku qalimay oo ay ku dhaawacmeen oo runtii ay qalad ahayd gaadiiska rogaa intaasoo qofii inay jushiisa u baxdo oo sagaal qof ay dhaawac ku yihin dakhtarkana ay maanta inoo yaalaan taasina waxa weeyaan in
تراب كده الاتحاد البضان كنتي تراولين تصيصو يقاديد لجبه وحن الهي كبري يا من الهي رحمات خير طبعا تقدر منه وقع صانع مقابلون بصور فبلانتي هيد مدعيني يا الهي مبروك نوشوه يا الهي كبري